badda ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah in ka badan 32 qof ayaa ku dhintay ku dhawaad 63 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay rag hubeysan ku qaadeen xeebta liido ee magaalada muqdisho habeenimadii xalay ee jimcada ahayd sida uu sheegay afhayeenka booliska ee soomaaliya gaashaan cabdifataax aadan xasan afhayeenka ayaa intaas ku daray in goobta lagu dilay 3 ka mid a kooxdii soo qaaday weerarka iyadoo dhanka ciidamada ammaanka ay soo gaartay khasaare ah 1 dhimasho iyo 2 dhaawac ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maanta kulan gaara la qaatay laamaha amniga isaga oo ka dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay xeebta liido ee uu ka dhashay khasaaraha isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda turkiga ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ka dhacay caasimadda soomaaliya ee muqdisho sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi wasaaraddu waxay sheegtay in allaah ay uga baryayso dadkii ku geeriyooday weerarka inuu ka waraabiyo jannada iyadoo sidoo kale caafimaad degdeg ah u rajaysay dadkii dhaawacmay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga hakan fidan ayaa booqasho ku tegay etoobiya isaga oo kulamo la qaatay ra-iisul wasaare abiy axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda taya teska salaasi hakan fidan iyo abiy axmed ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xaaladda guud ee gobolka ee geeska afrika wararka laga helayo dhanka turkiga ayaa tilmaamaya in ujeeddada booqashadu ay la xiriirto xal u helidda khilaafaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya soomaaliya iyo etoobiya 4 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay suuqa toy ee xaafadda kibera ee magaalada nairobi guddoomiyaha suuqa toy ayaa sheegay in dabku uu ahaa mid xooggan waxaana jira khasaaro ballaaran oo soo gaaray ku dhawaad 2000 oo ganacsato ah mudaharaadyada looga soo horjeedo sicir bararka iyo dhaqaale xumida ka jirta dalka nigeria ayaa la filayaa inay ka sii socdaan inkastoo dowladdu ay banda ku soo rogtay 5 gobol ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay isku horimaad dhex maray dadka dhigaya banaanbaxyada iyo ciidamada ammaanka tan iyo markii mudaharaadyadii ay bilowdeen khamiistii lasoo dhaafay madaxweynaha burundi ee faraste dshimiye ayaa booqasho 3 maalina ku joogaa zambiya wuxuuna dhiggiisa hakande hijlema kala qaybgeli doonaa bandhigga beeraha iyo ganacsiga ee zambiya kaasoo lagu wado inuu markaasi soo jiito maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa shisheeye duulaanka israa'iil ee khaza ayaa galay maalintii 302aad waxaana ku dhintay in ka badan 39,480 qof halka uu dhaawac soo gaaray 91,228 falastiiniyiin ah kuwaasoo u badan haween iyo caruur daanta galbeed waxay israa'iil ku dishay ku dhawaad 594 qof oo ay ku jiraan 142 caruur ah halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 5,400 oo kale iyadoo xabsiga loo taxaabay dad gaaraya 9,840 qof oo ay ka mid yihiin 53 wariye 17 Oktoobar 2023 kooxaha midigta fog ayaa qorsheynaya inay mudaharaadyo ka dhigaan magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Hull, Liverpool, Cardiff, Manchester iyo Belfast kadib dilkii 3 caruur ah oo lagu geystay Southbank kooxahan ayaa ku baaqaya in la isugu yimaado afaafka hore ee masaajidka magaalooyinkan iyo goobaha ay ku yaalaan xarumaha dadka muslimiinta ah.